بسم الله الرحمن الرحيم ان هلكن مانتا اد ان waxaan ku soo dhaweynayaa aniga oo ah horta markii hore ee Idris Axmed Xubin ان xiriiraha arrimaha dibadda iyo gudaha ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska waxaan ku soo dhaweynayaa mar ان walaalkay ان Buraale Jibriil Gaxnuug nin walaalnahay saaxiibna nahay oo nin aad iyo aad u soo halgamaya ayaa maanta aan qabaa in abaalkiisa la mariyay gudoomiyaha Murdo Jeex ayaa maanta loo magacaabay waan ku soo dhaweynayaa aad iyo aadna waxaan leeyahay Ilaahay ku fududeeyo xilka garbahan waan kula haynaa waanan imika isagii baan ku soo dhaweynayaa oo maasantiin bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin was salaatu was salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam aan Ilaahay baa mahad iska leh subhaanahu wa ta'aala marka koobaad mahad koobaad Ilaahay baa iska leh subhaanahu wa ta'aala waan mahadnaqayo aan mar labaad ka waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo ii kartay xilkan ina magacaabay barasaabka gobolka Murdo Jeex oo runtii xil ballaaran oo xil qaran ah aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xilka uu ii magacaabay karaamada uu karaameeyay aad baan runtii aan ugu mahadnaqayaa waad ku mahadsantay baan leeyahay madaxweyne aniguna xilka aad ii dhiibtay ee aad ummadda igu dhiibtay waxaan ballan qaadayaa inaan si firfircooni iyo daacadnimo iyo karti le inaan uga soo baxo oo cadaaladda ummadda ugu shaqeeyo ayaan ballan qaadayaa aan Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo igu garab galo xilka culays ee ummadda inuu Ilaahay ii fududeeyeen Ilaahay ka baryayaa waxaan asxaabteyda iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland aan leeyahay igu duceeya xilka in Ilaahay igu asturo iyo fududeeyo aad iyo aad baa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi